xildhibaan axmed maxamed diiriye nacnac oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa waxa uu tilmaamay in haddii laga helo natiijada doorashada madaxtooyada somalilan ay u hambalyayn doonaan waxaana hadalladiisii ka mid ahaa wadanka wax walba ka weyne nabadgelyada ka weyn haddiina laga helo inkastaana filanna laga helaayo waa anaku aan wadano iminka soo faar waxba ka hordhici maayo laakiin waxaan leeyahay labada xisbiba saddex xisbiba kii laga helo waxaan leeyahay mabruuk dha insha allah bismillaahi kariim marka lagu dhawaaqana saasi leeyahan isku hambalyayno ayuu mar isku hambalyayn doonaa maanta somaliland maanta guul bay gaadhay kii hela waa walaalkeen waynankeenii guud ahaan somaliland meel kasta waxaan leeyahay hambalyo doorashada si fiican bay u dhacday wax mushkilada iyo wax carqalado oo lagala kulmi ma jirto markaan waxaan leeyahay marka ilaabatila saa dambe lagu dhawaaqo nin walaba le barkaaga xisiso waxba jiraan mabruukum leenkii hela kulmiye iyo wadaniba waa dacaayad haddii la yidhaa wadani kuwaasoon ka baqanayna inay kuwa kulmiyaan ka baqanaynaay annaku waan ogol lahay anaa kaaga markhaatiya anaa kaaga martiya inaan booqdhicin haddii nalaga helo halka ii kaale maalintaa mabruuk baan leen cumar cali ducaale cumar shabaash telefishinka caalamiga ee bulsho magaalada hargeysa